kulanti wanaagsan ciyaarta nala socotaan meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo falanqayn kale oo aynu ku eegi doono warkii dhawaan ka soo baxay madaxweynaha dowladda Kenya ee ku saabsanaa in Soomaaliya haddii ay ka baxaan ciidamada ATMIS ee midowga Afrika ka socda inay la wareegi doonto kooxda Al-Shabaab. Warkan ayaa waxa uu noqday mid si weyn waayadii ugu dambeysay ama warbaahinta ay u taxliilinaysay xilliyadii ugu dambeeyay maanta. Haddaba maxaa lagu tilmaami karaa hadalka madaxweynaha Kenya ka soo baxay? Suuragalse ma tahay in arrintan ay tahay mid la xiriirto darar dhaqaale iyo mid dowladda Kenya ay ku doonayso in ciidamadeeda jooga Soomaaliya ay dhaqaalaha sii qaataan? Arrintaas ayaan ku falanqayn doonaa tabintan aynu xilligan isla joogno. Waxa ay martiya ama barnaamijkan si toosa ay la falanqaynaya Maxamed Cabaas oo ah wariye isla markaana si weyn uga faallooda arrimaha geeska Afrika iyo Soomaaliya. Maxamed, marka hore soo dhowow, waxaad iga warantaa hadalkii madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu shaaciyay, maxaa lagu tilmaami karaa? Cabdicaziz Axmed Barrow, aad baad u mahadsan tahay saaxiib, waan kaaga mahadcelinayaa barnaamijkan. Haddii aan ku bilowno madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, waxa uu sheegay hadalkiisa ama qaabka uu hadalka u dhigay waa hadal dhinac markii laga fiiriyo muujinaya dhiilo iyo cabsi ku abuuraya ummadda Soomaaliyeed, dhinaca kale markii laga fiiriyana hadal siyaasadeed noqonaya oo halkii labada jiha laga kala fiiriyo wey. Tan koowaad, dhinaca siyaasadda muhiim ee aan aadne madaxweyne William Ruto hadalkiisu waxay ka micno tahay in waddanka Kenya laba fursadood oo waaweyn oo muhima ay ugu jiraan ciidamada Kenya, sidaasi darteedna aysan iyaga dani ugu jirin in ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya oo ciidamadooda ay qayb ka yihiin. Waa qodobka koowaad ee dowladda Kenya amni ahaan bay waxay aaminsan tahay inay ugu tiirsan tahay ciidamadeedaas gudaha jooga, gaar ahaan Jubbaland oo dhinacan xuduudda Kenya la leh deegaano kala duwan bay ku kala sugan yihiin. Waxaa midaasi waxay u arkaan amni ahaan iyaga muhiim u tahay oo kooxda Al-Shabaab gudaha Kenya weerarro ka geysta mar walbana weeraradaasi ay dhibaato ku yihiin shacabweynaha waddanka Kenya oo xitaa intii ay soo maraan xuduudaha ilaa caasimadda Nairobi waqtiyo kala duwan soo gaareen oo la xasuusto weeraradii kala duwanaa ee halkaasi ka dhacay. Cabsida noocaa dowladda Kenya waa ay qabtaa, waana mid meesha ku jirta. Laakiin midda kaleeto ee meesha ku jirta iyaduna waxay tahay oo iyadana siyaasada maamulka Jubbaland, waxaan ognahay in dowladda Kenya ay dana gooni ah oo gaara ka leedahay oo aad u muhiim ugu yahay istaraatiijiyad ahaan dhinaca siyaasadda markii la fiiriyo. Taasna iyadana waa qodob kaleeto muhiim oo dowladda Kenya ay u doorbideyso inay gudaha waddanka sii joogto oo maamulka Jubbaland laftiisu xiriir gooni ah oo xitaa dowladda federaalka aysan wax badan ka ogeyn ee Soomaaliya uu la leeyahay waddanka Kenya. Qodobka saddexaad ee kaleeto waxa uu yahay mid dhaqaale oo dowladda Kenya xilligan aan ku jirro xaaladda ay ku jirto marka aan fiirino waddanku madaxweyne William Ruto ballanqaadyadii doorashadii uu galay waxaa ka mid ahaa inuu dhaqaalaha waddanka kabi doono. Si uu dhaqaalaha waddanka u kabo wuxuu doonayaa lacaga badan oo dibadda ka soo xarooda oo meelo kala duwan waddanka, budgetka gudaha ee dowladdu ay isticmaalaysana in la yareeyo. Taas ayaa keenaysa marka ciidamadiisu in dhaqaale aad u fara badan, tusaale ahaan askariga militariga waddanka Kenya mushaarka uu qaato uu gudaha waddankiisa iyo dowladdiisu ay siiso weligii iyo allihii mushaar la mida kuu ka helay Jubbaland kama uusan helin Kenya, sababtoo ah konton kun ama $500 $700 askarigii qaadanaya ama $300 qaadanayay gudaha Soomaaliya $1,500 $2,300 say u kala duwan yihiin bay u qaataan. Waxaa intaa dheer malaayiin dowladda Kenya kasoo galaya oo akoonkeeda kusoo dhacaya, marka fursad dhaqaale oo muhiimana way u tahay. Marka waxaan isleeyahay qodobadaas oo isxambaarsan baa sabab u ah dowladda Kenya ee gaar ahaan madaxweyne William Ruto inuu ku hantaatoco weliba uu xitaa dhaho xasan waan isku fahamweyne arrinta ee dowladda Mareykanka uu ka codsanayo iyo jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa iyo cid kasto arrintaas suurtagal tahay. Waan ogeyn Yoweriga Guto Museveni toddobaadkii intuusan u bixin Mareykanka kulankii ay yeesheen iyadana inay arrintaa ku soo wada qaadeen oo ku xidxidanayay isaguna inuu diido Museveni laftiisu arrintaa oo garab kula noqdo. Marka arrimahaas baa waxyaabaha keenaya Maxamed Abdulmaasanahay dowladda Kenya iska soo yeero. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa arrinta la xiriirta madaxweynaha hadalka uu sheegay si gaar inaan dul istaagno. Sidaad la socotay wargeyska The East African ee kasoo baxa magaalada Nairobi, waxa uu toddobaadyo ka hor shaaca ka qaaday xadiga lacageed ee Kenya iyo Uganda ay ka sameeyaan Soomaaliya
oo malaayiin dollar gaaray soo kale bishii waxa uu sheegay lacag ku dhow 100 milyan Soomaali in laga diro oo qiimeyn lagu sameeyo xawaaladaha Soomaaliya iyo xawaaladaha lacagta la masiiyo qiimeyn lagu sameeyo darteed waxaan rabaa madaxweynaha dalka Kenya walaac amni dalka Kenya uu si gaar ah u tabanayo waliba uu leeyahay caalamka hadii Soomaaliya ay ka baxaan ciidamada ADMIS walaaca ay Soomaalidu qabta mid ka duwanaa qabnaa taabal dul istaag walaac amni ay Kenya si gaar ah u qabi karto maxay tahay walaac amni ay Kenya qabto waxa weeye sida aan la wada socono waxay kaga duwan tahay wadamadan la yiraahdo bulshada bariga Afrika ama tusaale ahaan wadamada ku yaala bariga Afrika oo dhan Kenya xuduud dheer bay la wadaagtaa wadanka Soomaaliya xuduuda dheer ay la wadaagto waxaa u sii dheer xuduuda inteeda badan dad Soomaaliyeed baa degan oo ay soo dhaxmaraan Al-Shabaab oo meeraha ay ka soo galaan ay ku dhuuntaan la aaminsan yahay tusaale ahaan Ismaamulka Mandheere oo kaleeto waxaa loo arkaa in ay daqiiqad kasta waxay doonaan ka sameyn karaan sida dhacdana mar walba way soo noqnoqotaa midaas iyadii oo Mandheere ama magaalada ha noqoto ama ha noqoto deegaanada kaleeto ee isla countiga Mandheere hoos yimaada ha noqoto nimankani waxaa la aaminsan yahay inay gudaha ugu jiraan sidaas la mid ah Ismaamulka Wajeer isaguna meelaha u nugul buu ka mid yahay oo iyadana marar kala duwan ay gudaha u soo galeen oo xitaa ciidamada oo xiriyahoodii joogantay ku soo weeraraan ay haddana dhibaato ka geystaan waxaa kaleeto oo jirta oo iyadana meesha ku jirta isdhexmarka bulsho ee Soomaalida oo xuduudii ku taatan iyo xuduudka dawladda ay la leedahay cabsideeda gooni ah mid kale Soomaalidu waxay ku mahmaadaa culku galay cabsi kugu reebe dawladda Kenya dharbaaxooyin kulkulul oo kala duwan bay nimankani ku dhufteen Al-Shabaab taas ayaa keenaysa marka dawladdu in ay taxadar dheeraad oo aad u badan ka muujinayso waxyaabaha madaxweynuhu ka cabsanayaan ay ka mid tahay waxaa kale oo meesha ku jirta wadankan Kenya siyaasad baa la dheelaa ama la ciyaaraa siyaasadda la ciyaaraya waxay tahay madaxweyne William Ruto teermkiisii koowaad buu joogaa wadanka ama xilli doorashadiisii koowaad dastuurka wadanku mar labaad inuu soo noqdo uu ogol yahay iyada lafteedu waqtigii isagu madaxweyne ku xigeenka ahaa baa waxaa jiray in dawladda isaga oo madaxweyne ku xigeena laga saaray oo muddo dhowr sano uusan dawladda wax micno badan uusan ka lahayn taas baa wuxuu mar walba ku eedeyn jiray marka arrimaha amnigu inay sabab u yihiin dawladda fashil dhinaca dawladdii isagu ka tirsanaa maanta marka eedihii noocaas ahaa isaga oo xilliga laftiisa la oran jiray dawladda ka mid baa tahay madaxla qabatid yuu ceebihii noocaas maynayaa oo iska ilaalinayaa waxaa kaleetoon ogsoonahay oo iyadana riixi kara laamaha amniga ee wadanka Kenya siday u badan yihiin Soomaali baa hadda gacanta ku haysa tusaale ahaan wasaaradda gaashaandhigu waa in Soomaaliya Adam Barre Ducaale hay'adda CID da ama sirdoonka wadanka Nuruddin Yuusuf Haaji baa haysta hay'adda dambi baarista sidoo kale Maxamed Amiin waa in Soomaali aha ciidamada cirka ee wadanka Kenya waa gabar Soomaali ah halka marka aad fiiriso marka laamaha amniga awoodda Soomaalida ay ku leedahay lafteedu waxay keenaysaa in madaxweyne William Ruto Soomaalidaas ay ku qanciso in iyaga oo iyaga laftoodu dana siyaasadeed oo kaleeto kale inay suurtagal tahay in madaxweynaha loo sheego hadii ay dawladdiisu ka baxdo Kenya ama ciidamada military ee wadanka Kenya ay ka soo baxaan wixii horay uga dhacay Kenya wax ka weyn inuu dhici karo taas ayaana keenaysa in kare marka mala filan karay William Ruto madaxweynaha Kenya hadal noocaan oo kale inuu ka soo bixi karo waliba isagoo White House ka jooga ama dalka Mareykanka oo booqasho rasmi ah oo tii ugu sarreysa madaxweynaha Afrikaana ku dhawaad 20 sano oo Mareykanka siiyo oo kale la siiyay oo malafka dhowr wadan hore u sii qaatay oo geeska Afrika ku yaala in hadalkan uu sheegi karo wax la sii filan karay maahay nin walba horta tiisa u daran meesha uu ka gubanayo xanuunaysa dhibaysaba iyo meesha identitiisu jirta nin walba waa ka yaqaan madaxweyne William Ruto waxaabihii laga filayay ma aha in waxa la rabay ajendayaal ka waaweyn kuwan in uu la yimaado sida aad la socoteen kulankii isaga iyo Biden waxa si weyn u saameeyay ciidamada Kenya ay wadamada kaleeto u direyso tusaale ahaan kuwan Soomaaliya jooga oo kaleeto ciidamo kuna oo Haiti loo dirayo oo kaleeto waxaan wada ognahay wadanka Kenya deegaano dadka xoolo dhaqatada ee degan oo Turkana iyo West Bokod iyo mar walba inay dhibaatooyin kala duwan ka dhacaan xitaa Rift Valley oo halka uu ka soo jeedo William Ruto ah oo bulshooyin xoolo dhaqatay ay ku nool yihiin waxa ka dhacda iska hor imaadiyo hubaysan oo dadka shacabka aha ay geystaan ba mar walba ka dhaca taas ba marka waxay la micno tahay oo ay keenaysa
gudihii wadanka ee wasiirka arrimaha guduhu waxay ku qaadatay ilaa sanad ku dhawaad bay ku qaadatay in uu arrimahaas bal wuxuu ka dhaqaajiyo ilaa iyo haddana lagu ma guuleysanin in kasta oo laamaha amniga isbedelo badan lagu sameeyay ismaamulada dalka u qaybsanaa ay keenayso in ay dadaal badan bixinayaan hadda haddana Kenya iyada oo gudaheeda caqabadaha noocaas ama cabashooyinka noocaas ay mar walba ay ka soo yeeraan haddana in uu doorka inta leeg ama uu isagoo halka jooga oo marti sharafka White House oo fursad aysan waayadan cidna helin helay markii madaxda qaarada laga fiiriyo waxyaabo badan oo ka muhiimsan oo uga faa'iideysan kara in la aaminsan yahay dadka qaarkood sida ay sheegayaan laakiin ruutu waxaad moodaa halka ay uga dhigmeysay iyo muhiimadda ay tani dawladdiisa u leedahay kali ah bu cabiray wax muhiim u abayna ahayd hadii ayna muhiim u ahayna sida maanta dhacday ma uusan ruutu isagu halka ku sugan cabireen ilaa iyo haddana dadaal xoog badan uu ugu jiraa madaxweyne William Ruto in ciidamada Kenya ku sii sugnadaan wadankaas waliba kuwa kaleeto uu meelo kala duwan u diro DRC Congo ognahay inay joogan South Sudan bu waa dhaweeyay isku day William Ruto xilliga colaadaha xoog la joogen in ay dawladda Kenya ciidamo u dirto William Ruto hadda dhaxdhaxaadi ayuu ka yahay kulan ay yeesheen madaxda South Sudan ee khilaafka u dhaxay xitaa kulankaas waxaaba lagu soo qaaday bay kamid ahayd inay ogoshahay dawladda Kenya in ay mar walba ciidamo geeyso hadii ay uga baahato South Sudan oo iyagu ay dhaxdooda isku kalsoonaan waayaan marka William Ruto saameynta wadamada caalamka ama geeska uu ku yeelanayo ayuu doonayaa inuu aad u baahiyo nin dhalinyaro ah oo fikir badan oo siyaasadiisu waxa way aad u furfuran tahay waxa uu sameynayo iyo danta uu leeyahayna aad u yaqaana baa lagu tilmaamaa inkasta oo dadku ay dhahan waxyaabaha uu Ruto sheego kama dhabeeyo inta badan waxay noqdaan kama jiraan waxba kama jiraan oo warbaahinta wadanka Kenya xitaa ay malafiyo kala duwan ka qoreen oo la xiriira Ruto shalay iyo maanta waa gartay marka la fiiriyo marka hadalkan uu Ruto hadda jeediyay Soomaalidu Kenya ku nool ama meelaha kala duwan ee Soomaaliya ku nool wad arkaysa aragtiyaha ay soo bandhigayeen sidee wax u tahliilinayeen warbaahinta Soomaalida sidee arrintan deerada ugu haysay bal waxa deega warantaa Soomaalidu maxay ku noqotay warkan Soomaalidu horta waxba isooma taliyaan oo mudooyinka badde siyaasadda Soomaalidu halka ay joogto waan ognahay dawladoodiiba siyaasadeedu tay halka ay maraysaan la soconaa oo aynan ahayn siyaasad adag waxaan la soconaa xiriirada iyaga iyo Kenya kali ka dhaxay markaan fiirino waqtiyo badan inay isbedelo ku yimaadaan oo xaal badan lagu heshiiyay qabsoomi waayaan dadka Soomaalidu marka dawladoodiiba ducfi ama jileec ba dhinaca la hay'adaha amniga ama hay'adaha dawladda guud ahaan inayna haykalkooda dawladeed uusan gaarsiisnayn heerarka dawladaha kaleeto ay la garamayaan ama wax kala dhaxayo Kenya kamid tahay dadka Soomaaliyeed arintan waxay uga falceliyeen siyaabo kala duwan sida aad horeba u sheegtay falcelintooduna wax saameyn ah ba yaraatay kuma yeelan doonto waxaan wada ognahay marar kala duwan dawladda Soomaaliya inay kordhisay arinta ciidamada ATMIS September baa la rabeeyay inay baxaan December baa hadana laga dhigay maanta waxa booqday magaalada Ceelwaaq oo Jubaland ka tirsan xuduudna la leh degmo ka tirsan Soomaaliya xuduud la leh wadanka Kenya madaxweyne ku xigeenka Jubaland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo mas'uuliyiin kale to waxa ay kala hadlayeen oo ay kulan la yeesheen saraakiisha ATMIS ee halkaas ku sugan ciidamada halka ku sugan hadda tusaale ahaan Ceelwaaq ma aha ATMIS ilaa September waxay ku joogan KDF Kenya ku joogan ATMIS kuma joogan waana qorshe u dhaxeeya maamulka Jubaland iyo dawladda Kenya oo dawladda federaalka aysan shaqo ku lahayn Maxamed Said Aadna maanta wareysi ay warbaahinta siiyay wuxuu ku sheegay in markii la fiiriyo dawladda Soomaaliya qorshahaas iyo talaabooyinka xilliga ay qaadaysay ay ka fiirsilaan badani jirtay sidaas darteedna iyagu ay dantooda ka talinayaan dantoodana hadda inay awoodin Ceelwaaq iyagu inay la wareegaan sidaas darteedna ciidamada Kenya ay ka codsadeen in KDF ahaan ku joogan iyadan ognahay September in halka calanka ATMIS iyo Kenya iyo dhamaan midowga Afrika laga dajiyay ciidamadaas inay soo baxaan qorsho aha laakiin codsi si gaar ah Jubaland uga yimid ayay ku joogan maantana ku joogan kadib muddo haddana maanta ayay u kordhiyeen Jubaland oo heshiis ay hor la wada gaareen heshiiskaas oo dhigaya ilaa amar dambe iyo inta ciidamada u diyaarsan Jubaland keenaysa inay ciidamada Kenya sii joogan waa waxyaabaha iftiiminaya marka Kenya danaha iyo muhiimadaha ay leedahay Jubaland gudaheeda ama Soomaaliya ay kaleedahay iftiiminaya sidoo kale maamulka Jubaland laftiisu inuu aad u jecel yahay
ciidamada Kenya ee lana og yahay siyaasad ahaan maamulkaas oo maxamed siyaabo kale maxamed waxaan rabaa bal markan inaan fiirino dalkan Kenya oo William Ruto hadda uu hoggaamiyo oo 46 xurriyada qaatay dad fara badan waxay isweydiinayaan 10 million ayay gaareen sida ay sheegeen tirakoobka ugu dambeeyay laakiin haytinaa ciidamada geeyaan koonfurta dimuqraadiga ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya admis ay qayb ka yihiin ay ka howlgalayaan wali South Sudan ay ku raadiyaan inay ciidamadooda geeyaan Kenya ma waxay ka baa mashtareysaa ciidamadeeda maxay tahay danta nabadda adduunka si gaar ah dusha isaga saareysa waliba wadamadan xaaladaha hadda ay ka jiraan Soomaalidu waxay ku maamulaa dantaada maqaarayba loogu seexdaa ee dawladda Kenya ee dadaalkan ay bixinayso waxyaabaha ugu muhiimsan bay kamid tahay dhaqaaluhu waxaadna moodaa madaxweyne William Ruto inuu ka bedelan yahay madaxweynihii hore ee waddankan 10 sano la soo dhaafay xukuumay isaguna madaxweyne ku xigeenka uu ahaa Uhuru Kenyatta ee dawladda Kenya marka saxiix weeye xaqiiqo weeye dawladda Kenya inay dhaqaale ku raadinayso ciidamadeeda ayna diyaar u tahay sida ay sheegtay in ay meel walba oo suurtagal ah oo looga baahdo ay diyaar u yihiin inay ciidamo geeyaan jamciyada qurumaha ka dhaxaysana waxaa la og yahay oo xogo lagu hayaa marar kala duwan ay ka codsadeen in ay ciidamo geeyaan wadamo ay dhibaatooyin iyo colaado ka jiraan marka dawladda Kenya fursad weyn oo muhiim ah oo ay ka heshay dalalkan hadda ciidamadeedu ka joogaan iyo dhaqaale badan oo uga soo xarooda jamciyada qurumaha ka dhaxaysa kadib taageerada ciidamadeedu ay dalalka kala duwan siiyaan ayay ku mamtay taas ayaana keenaysa inay kuwa kale ta u dirto arrin siyaasadeedna way ku jirtaay oo Kenya san wada ognahay mid ka mid ah wadamada ugu qanisan bariga Afrika ugu siyaasada furfuran aan ognahay inay dhinac markii laga fiiriyo xarun reer galbeed ay tahay oo wadamada caalamka gaar ahaan Ingiriiska iyo Mareykanka awood weyn ay gudaha wadanka ku leeyihiin baa waxay keenaysaa hadana inay ismuujiyaan oo ay ku jiraan ismuujin ah annaga ugu sareyna Afrika oo ay tartan adag xagaan kaga jiraan laakiin xaqiiqo markii loo wada hadlo waxa ugu muhiimsan waxa weeye Kenya dhaqaale abuur ay waliba ciidankeeda militaryga ka sameeyneyso ayna wadamada kala duwan ee ay tageen ay kaga sameeyneyso ayaa jira aad iyo aad u mahadsan tahay maxamed abbas iyo waha saaxiibyal barnaamij ayaan si toos ah aniga maxamed abbas maalinkasta aan ku falanqeyn doonaa xaaladaha ugu dambeeya dunida iyo Soomaaliya barnaamijada waxa si toos ah uga daawan kartaa bogga ku leeyahay Facebook YouTube iyo sidoo kale bogga maxamed uu ku leeyahay warbaahinta bulshada ee ah Adun 24 meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay kulan dambe oo xiiso leh nabadgelyo maxamed